waa mahadsan tihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa muuqaal qurux badan oo ubaxaas aad arkaysaana, oo ubax udug badan oo sida barfuunka u udgaya ah, oo meesha lagu beeray beer oo dadku ku nasto ka baxaya, oo meel ka mid a wadankan aan joogo tuulooyinka, waa tuulo weliba maahan magaalo weyn maaha. Waa laga shaqeeyey, dhul laga shaqeeyey, oo saasaa loogu wada lugeynayaa beerta dhexdeeda iyo dhulka dhan. Waa dhul aada loo qurxiyey, waa laga shaqeynayaa, saxar waa laga dhowrayaa, dhulku waa cagaar, geedaha waa wada nambarsan yihiin marka laga reebo kuwan yaryar. Kuwan yaryarna tiro badanay kusoo baxaan, marka waa saas, waa laga gurayaa mar walba, waa laga guraa, waa la nadiifiyaa. Dadka intooda badanba waxayba ka shaqeeyaanba nadaafadda. Annaga meesha aan dadka nadaafadda ka shaqeeya cayda u naqaano, dadka dowladda hoose ama mishriibiyada, dadka ka shaqeeya dadkeeni waxaa loo yaqiinay dad aad u hooseeya loo yaqiinay. Halkan waa dee waaba shaqada ugu lacagtana badan leh, dadka ugu badanna iyadayba ka shaqeeyaan, dadka ugu badanna iyagay ka shaqeeyaan. Nimanka 80% gacantay ka shaqeeyaan, nimanka dhulkan jooga 80% gacantay ka shaqeeyaan. 20 kasoo haray dee xafiisya iyo meelo yaryaro. Annagana dhammaanteen waxaan rabnaa inaan xafiisya ka shaqeyno, aanan gacanta ka shaqeyno. Waa cajiib weeye, waa laba farqiyo aada u kala fog weyn. Marka meeshaan waad arkaysaan waa meel lagu lulugeeyo oo lagu nasto, oo mar leh kuraasi layska fadhiista markii xoogaa la joogo. Meeshaas biyuhu ku jiraan, oo tarifmaltaanaha biyuha isdabawareega u socda waa ujeediin. Waa meeshaas quruxda badan leh, aad ay u qurux badan tahay. Hadda waa filin, laga yaabaa inay kaamaradaydu aysan, kaamarooyinka aadka u quruxda badan leh aysan ahayn, laakiin meeshu aaday u qurux badan tahay, aaday u qurux badan tahay. Geedaha waa la gaarsiiyey, waa geedo wax walba bini aadanku waa tareenini ku sameeyaan. Geedaha sidii askarta madaxooda loo sinaa ay u siman yihiin, mashiina lala daba joogaa. Marka meeshii soo dheeraatana waa la jaraa, marka hore meela lagu soo barbaariyaa, marka kuwan markii laga siiba kuwa kale la geliya. Waa iyadoo dhan waa dhul la maanajayo, waa dhulku maanajmentiyu ku socdaa, wuxuu ku socdaa dee macnaha adeeg bulsho. Marka waxaan soo xusuustaa gabaygii dhoodaani ahaa, haddaan laga wahsani hawlba kii loo wadacay oosho, muranka iyo wariiriga sidaa uguma waalinin. Muranka iyo wariiriga sidaa uguma waarneene. Nacfi laga wabxana ciidda iyada lagama waayeen, nacfi laga wabxana ciidda iyada lagama waayeen. In dadkeena loo dawaro oo loo tuugsado dhulkeenna aad ogtihiin, dhulkeennuna ay abaar iyo wax aan la sheegi karin ay kusoo laalaabtaan, waa nasiib darro. Booloboolooyinka, booloboolo madow ma ujeedin, booloboolo cadaa aad tiirkirteen, booloboolo madow iyo booloboolo cad oo wada jira filinka waa ka dhex arkaysaan. Marka waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay daawashadiinnu ha idiin macaato. Waa Axmed oo idin le nabadii.